حيث بقى معارض كاي ودانا يوحا وديق كالدوان ويسوكو جرتا بيو تيمير شراب بوسكول يسودو كالتاعقب كالدوان وكو ريتشي جيل كوين نعمي قالدو برعو وكمي دقو بها كالدوان يسودو بلاران لقد اللعي حانون كشوبان بيوتكو مسوليين تحيث بقى معارض كاي وداني ديق دانا يوحا يسكا سوروري يقودي دا قوبل كالتوبلة راي حيث بقى وداني قوداميها حيث بقى وداني قوبل كالتوبلة حسين كاين حيد يسودو كالكو حيقان كيسا ايا ديق داني كاور بحييي مسؤولين تيسا أنو دوري إنه إنه نكون رجينا ألعاب تورع هذا أو أنو دوري إنه السيارة ضد كتير كوتشرة ألعاب تاسوكا كوان بيو لين تمر بسكوت يو حياة كله الله صاحن غلافيو الله صعدا أنا رهان تي حسب قوتني وحكوس تاني أنا وعم فارنين وجرمتك أن أمديسا مركا إدبات هريشو ama kala qayb qaadashada wixii kolba ku yimaada haday abaar tahay iyo hadii ay xanuun tahay ee runaantii een xafiis ahaan ka xafiis gobol ahaan ayaanu intan ugu soo dadajinay xabsiga dhexe maadaama uu ku dhacay xanuunkan shubanka ah ee xabiisii ku jirtay marka waxaan leenahay umada kale ee ku dhaqan gobolka ama jamhuuriyadda ku dhaqana iyaguna qof waliba wixii uu kari karaayo deehow keeno oo hoos u gurmado weelaha shuban ku dhacay ama jeelka ku jiraan ama caafimaad ka yeelan tan deeq hore ayaa noogu horeysay oo maalin saddexaad aan ku bixinay isbitaalka oo ka koobnayd gaari dawa ah iyo gaari bi ah oo ay keenan ama laga keenay xarunta dhexe xisbiga wadani marka run ahaantii waxaad arkaysaa xisbiga wadani isagoo xisbiga mucaarada inuu run ahaantii kuwii xukuumiga ahaa inuu kaga firfircoon yahay ama hadii jeerada kaga dheelayo meelaha baahida ay jirto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaanu taa iyo in ka badanba keeno aanay tan tii ugu horeysay ama tii ugu dambeysay toona noqonayn inaan mar walba aanu keeno waxaanu halkan ku wareejinaynaa alaabta sida guddoomiyuhu sheegay kolay wax buuran maaha laakiin waxa weeyaan ninka waxa yar kuu keenaya wax badanna kuu keena wax kale oo ana waanu soo wadnaa haddii ilaahay ka dhigo jeelka kolay xanuunka shubal biyoodku soo galay uu ku dhacay iminka laakiin uu fiican yahay waxaanu anagu garanay inaanu inta aanu jeelka maanta keenno haddaan nahay xisbiga wadani annagoo ahoo aanay tani tii ugu horeysay ahayna markasta ka qayb qaadana baahiyaadka ka jira gobolka waxaanu leenahay cid kasta oo dadka muxsiniinta ah jecel inay khayrka la baxaan waa inay deemagaranaysaa jeelasha iyo deemagaranaysaa meelaha baahiyaadku ka jiraan waa inay hoos u eegaan qolada gulaa deegaankana waxaanu leenahay war meel kasta qolada fayadhowrka sariibada iyo kawaanada iyo meelaha in aad loo ogaado buufinta qolada hayjinta geesta kala taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Tugdheer ayaa halkaas hadalo ka soo jeeday waxa uga mahadnaqay xisbiga wadani deeqdan ay soo gaarsiiyeen jeelka weyn ee magaalada Burco isagoona sidoo kale soo dhaweeyay cid kasta oo taakulo ka geysanaysa xaaladani shubanbiyoodka qolada wadani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay amaba isku dayday ama jecelba inay wax tarto dadkeeda aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xabsigu wuxuu ka mid yahay meelihii uu taabtay xanuunkan shubanka ee gobolka Tugdheer baahiyaha ka jiraana deeta dalka dadku qabe ee gobolku qabe ayay micnaha la mid yihiin oo weliba iyagu ayuu sii jilicsan yihiin insha allah waxaan rajaynayaa inaa iminka aanay deeqdiinuna intan ku koobnaan aa iman doontaan oo soo kordhin doontaan waana idinka guddoonay cid kasto deeqdu tayar iyo tabadani way isku mid hawshan ka dhacday gobolkana hadday xabsiga tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadii xaafadaha tahayba qof kasta oo muwaadin waxa loo baahan yahay inuu isku dayo wixii uu qaban karo inuu qabto isku soo daxoriyo maaha markii ugu horeysay xisbiga wadani uu ka qayb qaato taakulaynta gurmadka dadka shubanbiyoodka ku dhacay ee gobolkani Tugdheer waa Khaalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco.